suuqa seelada xoolaha ee magaalada Burcaya kan ugu weyn bariga Afrika waxaana xilligan lagu gudajiray mooshinka xajka ee dhoofka xoolaha waxaana ku dhow yahay gabagabo dhaqaaqa seelada xoolaha ee magaalada Burcaya xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa saaka soo gaaray xoolo tiro badan oo ka yimid dhulka ay Soomaaliya joogto isla markaana waxa Saab TV loo sheegay in qiimaha xooluhu saaka hoos u dhac ku yimid waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada seelada xoolaha ee magaalada Burco oo Saab TV la hadlay. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Cilmi, ka tirsan ganacsatada gobolka Togdheer, xoolaha dhoofiya. Seelada Burco waa aragtana waa camirantay, alxamdulillah aad bay u fiican tahay. Roobkina waynu helay, dhibcadaas aynu ku jirnaa. Dawaadigii ugu dhow abaaro badan iyo waxba la soo maray, xooluhu sidii waqtigii hore ay ahaan jireen maaha, way yar yihiin. Laakiin aad iyo aad bay u fiican yihiin maanta, waa dhoofaya. Qiimuhu sanadkii hore iyo sanadkan maanta, sanadkan buuxo iyo qiimuhu. Xagga reer miyiga ku hooseeya arigu waxa weeye la siisanayaa 77 meelahaas ku wareegaya halku beriga hore 78 ka gaadhay maanta wuu ka yara in yar buu ka yar hooseeya. Isbeddelkaas waxa uu ka yimaada odhan kartaa? Isbeddelku wuxuu ka yimi horta dekedeenna muusimka xajku ba xoolaha laynaga qaadaya xoolo si caamo laynoogu furay may jirin marka dad tirsan baa qaadanaya xoolaha taasaa sababtay in uu qiimuhu sidii hoose ka dhaco. Haddii aan ka warbixiyo seylada, seyladu sannadihii hore iyo maanta way kala duwan tahay. Maanta waxba ka sii dhacaya maalin walba, sababtuna meel ay tahay garan mayno. Xoolahani waxay u baahan yihiin cid ka mas'uul noqoto oo xagga xukuumadda ah. Cillad kale ma jirto. Xoolahan qofkii raacayay iyo qofkii iibsanayay cidba ma dhexayso. Wax cidba u dhexaysa ma jirto. Waxna waa wixii lafdhabartii waddanka. Waxay u baahan tahay xukuumaddii maamuli lahayd ee kaa ka iibin lahayd ee kan ka warhayn lahayd. Intaas hadday xoolaha ay jiri lahayd dee xoolo cid ka yimay noqon lahayn, laakiin maanta wax cida ka yimaadeen ma jirto. Markaa suuqoodu hoos buu socdaa, wuu gaabinayaa, maalinba waxaa kasii dhacaya. Qiimaha ugu sarreeya maanta la kala sadeeya waa imisa? Maanta 4 iyo 60, 5 iyo 60, 6 iyo 60, 3 iyo 60, wax walba wuu leeyahay. laakiin xoolahan qiimahoodu halkii sidii kal hore uu ka liitaa. Laakiin hadda maalmahan u dambeysa hoos dhac baa jiray xoolaha ku yimid. Xoolaha ganacsada sacuudiga xoolaha geynaysay ay calaacal badan oo xagga sacuudiga iyo seyladii jidaadii la geynayay ay ka muujiyeen bay xoolo hoos ugu yar dhaceen 3 doolar iyo 2 doolar wax u dhexeeya. Saakana kulley iyadana hoos dhac labaad baa sii jiray oo xooluhu waa kuwaad arkaysaano weli wax yar baa la kala iibsaday. Hadaa xooluhu ma taagnaan jirin. Marka hoos dhacaas saakana jira xooluhu saas hadduu taagan yihiin waa kaad arkay saaka 6 baanu keenno weli ma suuroon gacanta nadeen inay ka baxaan. Waa Cabdirsa Koronto iyo Maxamed Xiiray, telefishka caalamiga Saab, seelada xoolaha ee magaalada Burco.